شيف عاقلك جودة ميت كم إذا بلاها دقة دقمدة عيلف وين إسلام مركزينا يوهليان ويل كي وحجرت كبشة ورباهين تكلها لا دقمدة عيلف وين يا مركيو الرئيس واحد كله واقين حبة تشين وحنا ويل كي وحجرت كني عقاشني يا يسود وين وقام حكومة الشمال لان مالمه يودن بيا كسر صارتي شقاقين كي كده عيد دقمدة عيلف وين شركة جشراد وحدار هي قلبتها حبة تشين إن كله واقنه تقال كي كده عيد دقمدة عيلف وين يا غير كده haddaan noo beesho bohood waxaan ku baaqaynaa xabada inaan joojino sida ay tahay horena u joojinay horta shirkaygu wuxuu daaran yahay inaan xabada joojinta aqbalay qoladeed walaalayaan ay ku baaqeen dawladda iyo xildhibaanada ku baaqeen anana waan aqbalay waan joojinay xabada horta shirku intaas u daaran yahay inta kale chiefku wuxuu yiri xabada anagu iska taagtaagan baan ku bilaabay codkiisa waan dhageystay kelmadda waxa la jiifo tinu weyn ba tahay maanta waxaan isugnaa waaxir oo qofku wax wanaagsan inuu ku hadlo wax runa inta ay filay joogintaa akhri la shaqa ka badan kulliiba waayel kama shaqeyn xabadan iyo wax garatooni qadar uun ba ka dhacay dhalinyaro wax ma garata xabadaasu hadda adigu jeedo deedar weynaan nin lagu dilay mana lagu dhaawacay oo halkaas ciladu ay ka fakatayna waa runtaa inaan yaraan cindada tashan baan marsaas ku furay ragna waa ku dhaawacmay ragna waa ku dhintay 19 bilood ka horbay ahayd rag baa u xidhnaa intii ka dambeysay ilaa 9 meelood dhacdo ayaa dhacay oo dagaala oo nal ku soo qaaday oo mid walba aanu ka cararay oo midna wax laga soo qaban maanta dhawaydna tii hadh galabay ahayd oo niman guri iska dhisanaya marsaasta lagu bilaabay boho iyo axmed faarax baa lahaayeen way joogaan waa la wareysan doonaa rasaastaas halka ka bilaabantay ragga axmed faarax dib baa la rumaysan waayo ragga axmed faarax ee joogay ee lagu riday rasaasta liir ka daayay oo wax soo indhiri hadilina ka daayay la yiri baa magaalada jooga waa la wareysan doonaa waana la wareystay waxaan leeyahay chiefu yaynaan ku akhri seegin fidmooyinka soconaya hadalka cudurkan in dadka la geliyo ma wanaagsana ogaal diidana cuwaare buu leeyahay baa la yiri qadar yaqiintana in la yaqiin la qaata wanaagsana qadarka la rumeeyo hadalka rasaas anagu iska taagtaagan baan la ku ridi hadalka hadii lagu yiri ina hubi hadii aad u baradhana de ka istaqfuran leeso baan ugu chief kana leeyahay nabadgelyo ina deeqda nin dhintana soo noolaan maayo nin walba nabadgelyo baa ku filan inta aan basaan ku baaqaya baaqayaguna anaga wuxuu daaran yahay hadaan nahay beesha boho faarax xabad joojin shaqaaqadan ka dhacaysay ciilafayn maalmahan horena u dhici jirtay oo soo noqnoqonaysa xabad joojin waa sameynay oo shan afar casho xabad ma dhicin nabadgelyona inaanu bixinno dadka ku hawlan ee jecel nabadgelyada inay aslaaxdana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka xildhibaanada wasiirka guddoomiyaha degmada iyo wixii kale ee ilaahay ku soo daroba annaguna aad iyo aad baan uga shaqaynaynaa halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaqaasoo daaran sidii uu caaqilka hore sheegay shaqaaqooyinka ku aadan degmada ciilaf weyn sidaa uu caaqilku sheegay xabad joojintii guurtida xildhibaanada guddoomiyaha ku-xigeenka golaha baarlamaanka wada saabka gobolka guddoomiyaha degmada tii ay ku baaqa sidii baan ay ugu baaqaano ugu baaqnay waanuna aqbalay.